dhacdada dhacday waxa weeye dhowr dhacdaa meesha islaankaa lasoo daba noqotay. Waxaa dhacay dad shacabaha islaayay, waxaa yimid ciidamadii dowlad deegaanka nayu boolis, waxay sameeyeen si maaragtay ay dhan aad mooday inay garab siinayaan. Horey waxaa loo laayay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ahaa oo dowladda iyo ciidanku u ahaa ka filayay inay cadaalad u samaynayaan. Adigu dad sagaal qof ay horey u dileen, dadku aad iyo aad buu marka maaragtay xoogaa uga aamin baxay. Dhacdo kale haddana dhacday, dhacdadii kale aad iyo aad baa maaragtay yaa looga wada hadlay, in badan baa shirar la wada qaatay. Waxaa laga hadlay in maaragtay hogaamadii waxaa yimid kii qoraxay baa yimid, kii guud oo islaamulka soomaalida yimid, waa beelahan qoraxay oo qaybahan mareexaanka way shireen. Waxaa laga wada hadlay inaan agni dalmare dambe iyo cadaalad darro dambe soo noqonaynin. Waxaa loo wada hadlay si maaragtay wanaag hormud iyo miisaan leh. Waxaa la qaybsaday dhacdooyinka ka dhacaya maanta Soomaaliya oo nimankan argagixisada wadamada ay maaragtay inta kasoo gudbaan Itoobiya uga soo gudbahayaan, in deegaamadan mareexaan ay xafidaan amniga ay sugaan oo aan shabaab u soo gudbin, iyo argagixisadu ayakuna wixii gudaha ay xafidi doonaan oo dadka una cami samayn doonaan kana ilaalin doonaan maaragta dhacdo dambe. Marka intaas aanu kala saxiixanay, waxaa la sameeyey ciidamada ka howlgalaa xuduudaha baa waxay sameeyeen inay dadkii soo raraan waqooyiga jiray ku soo raraan deegaamo hor leh oo dhul ku deegaameeyaan. Deegaamayntaas baraago fadhiga qabaalaha fadhigaraan la ka tirsan inay xabaaleen, markay xabaaleen baraago kala ka qodeen tuulooyin culus ay maaragtay meeshii ay ka sameeyeen. Meeshaas iskudha xoog lahaa ka yimid, dagaalo badan baa ka dhacay oo dad aan yarayn ku dhintay. Waxaa yimid ciidamadii haddana layin boolis baa yimid, waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hamay in meeshaas nabad lagu soo baamo, muddo badan baa meeshaas lagu noqnoqonahayay. Waxaa lasoo kala saxiixday in maaragtay dhulkaana lagu wada hadlo, qolo walbana meeshay joogtay la geeyo, nabad lagu soo dhawaado. Wixii dhacay ama dhaawacmay ama dhintayna maaragtay halkeeda la galo, dadku si maaragtay cadaalada loo dhexgalo oo loo kala qabto shacabka aan lagu ballamo ma garab. Waa garta marka dhacdada maxay salka ku haysaa, goormee ayay si timid? Dhacdadaanu intii hadda hal sano iyo bar ah ama laba sano way socotay. wuxuuna ka socotaa dhacdadu waa deegaan weeye, dhul baa daaqsinaha dadku dad 30 kilomitir 40 kilomitir deegaamadiisu jiraan buu ahaa. Hawl maaragtay ciidamada xuduudaha fadhiyo nayu boolis iyo nimanka maaragtay qurbaha jira oo diyaasbarada waa iska kaashanayaan baa waayahan maaragtay ayaa jiray. Waxaa lasoo raray dadkii shacabka ahaa oo gudahaas hayse jiray Itoobiya lasoo raray. Waxaa lagu talagalay in lagu deegaameeyo meeshii dhul daaqsimeedka ahayd. deegaankan fadhi garaalle iyo laase caanood iyo jeeg iyo waa ka hadleen, aad bay uga hadleen, waa ka dacwoodeen oo gobolka laysla tegay. waxaa arrintii lagu ballamay in lagu soo dabaalo dhuldaaqeedkii sidiisii lagu soo celiyo, wixii bina ahoo laga dhisay la burburiyo, wixii fiilaano laga sameeyey ayadana lagu cesho meeshoodii, dhulkaas iyo dadkaasna sidaa lagu kala xasiliyaa ballantu ahay. anteenaduna xoogaa hadda inay tagtaan ka baqaya mulka maaragtay waa boodboodaysaa waa durugsanahay. marka deegaanka aad ku sugantiin dhacdadaasi ay ka dhacday, aaway maamulkii ka talinaye? maamulkii ka talin jiray waa joogay, gudoomiyihii santarka laasacaanood baa joogay,
gudoomiyihii waxaa joogay jeedeed, gudoomiyihii waxaa joogay fadhi garaale, ayagoo loo si wanaaga loo ballamay oo dadku markii hore wuu qaxay oo wuxuu ka qaxay khayaamihii hore oo dhacdadii hore nagii booliisku aada wuxuu ugu burburiyey tuulooyinkii oo u gelilaqaystay nimankii maaragtay xuduudaha joogay aada bay dadka shacabka waxna u laayeen una dhaceen. Dadkii hadda markuu qaxay waxay yidhaahdeen dadkii ha la soo celiyo, odayaashii culimaawadiinkii maamulkii waxay iska kaashadeen dadkii dib inay wixiisii u celiyaan. Markii dadkii la celiyey dad 11 qof ah oo faamil ah inta socdeen oo si ula kac oo aadmooda argoosi waa la argoosi ay u socdeen bay yaa saaka ka hor shankii saac maanta ka hor maana helin maaragtay wax warbixina inay laayeen baan moodnay. Shankii saac baa warbixintooda oo iyagoo guday jooga nala soo siiyey meel udhow ku xiran oo nin nala kala hadal siiyey odaya iyadoo xaaladdu ay kacsan tahay oo deegaamadu wuu istaageen inaan maaragtay ciidan daacadu waddanka loo soo dirin ee ay iska dhiciyaan. arrintaasna wax ka og yihiin ama federaalka ama maamulka dowlad deegaanku ma ahana waxaas iyo dhibkaa wada ama dadka laynhaya ama dadka barakicinhaya ama dadka soo rarahaya ama dadka iska xirxiranaya oo qabsanaya waa ciidamada xuduudaha loo soo diray. Waa garte. Marka dhaqankii ayaad ka mid tihiin dowlad deegaanka mas-uuliyadoodii mas-uuliyiintoodii ma la xiriirtoon ma weydiiseen sababta raggaasi ay u afduubtay ilaa iminka? maya hadda wax markaan aan la xariirin ma jiraan. hadda ka hor baadigoob baan ahayn raggaasoo hal heera ah baa ciidamadu socdeen, ummaddiibay isu soo baxsheen fadhi garaadle magaalo weyn ah oo 150 qof ay joogto oo ragaha laysu baxshay. hal heer ahaa laga socday 11 nin baa yeelo baxeen. waa gartay ragga la afduftay yaa ragga la afduubtay markii la afduubanay iyagu maxay qabanayeen, xageesi ku sugnaayeen? raggii hadda goday waxaa joogtaan lala yiri 10 hadda nin baa lala yahay oo ka maqan raggaas halkaana laga qaaday. ninkaa hadda inuu dhintay iyo inuu nool yahay weli xaqiiq uma hayno, laakiinse rag 10 hadda goday xero u dhow ku xiran. dadkii kalena adigu dad colaadeed buu noqday. shootihii iyo dowladdii ay taageersanaayeen iyo ciidamadii ay ku xisaabtamahayeen dadka inay cadli u sameeyaanna reer bay noqdeen. silaaf duubanaye maxay qabanayeen, xageese joogeen? halkaasi ugu oyle ragga hadda maqan markii la afduubanaye xagey joogeen maxayse qabanayeen? dadka shacabka ah la qaaday baa aad iyo aad dadkaasi dadkii deegaanka ahaabu ahaa, dadkii shacabka ah deegaanka deganaayo guryaha iyo baraagaha iyo tuulada lahaabu ahaa, dadkaasi dadkii shacabka ahaa oo weliba maamulada qeyb u ahay oo odayaasha dhaqanka u qoran Itoobiya ilaa jigjiga ka qoran oo sentarka gobolka qabri daaro qoraxay ka qoran oo odayaashii caanka ahaa oo waddanka mas-uuliyaddiisa saxiixay bay u gadan yihiin. waa garte. marka dadkaas waxaa loo qaatay si maaragtay argoosiya heerka meesha degan baa wuxuu u badnaa yaa raggaana u badnaa wada ahaa hal reeraa meesha ugu xoog badan. waxaa la laayeen waa reer kaloo kasoo horjeeda dagaalku ka dhacay ayaa markuu ka dhacay ummaddii meesha deganayd oo deegaanka la lahayd waa la soocay. heerkii meesha u badnaa baa la soocday. heerkii kaloo kasoo horjeeda dagaalka wadao deegaameynta wadayna qof lagama xirin waagii hore nala laayeen qof lagama qaabanlaayahayduubtay intee beri bay maqan yihiin raggaas hadda wuxuu naga maqan yahay maanta maalinka 4 ahayd adigu baa yaa la kaxay mar kale igu celi maanta maalinkii 4 ahayd baa la kaxaystay. waa garta. marka mas-uuliyiinta maamulka aad ku sugan tihiin iyagu maxay arrinkaasi ka yiraahdeen, maxayse dadaal oo iminka ay wadaan soo deesmada raggaasi miyay ku jiraan mise howlo kale ayay isaga mashquulsan yihiin?
مسؤولين تانو وان كمدا هي عرين تاس واقا شرطي واقا فريستين ميلا بدن بيسكيجي مادين تبن كمان تا نقرر عن عدالة هين دل كوار روبي ميلا بدن وادا ركتي جريا اللجوة هي صوماليا وها هي سوا وروح الروبة هي وحي قوان كو قارين هدي كل قدمان هيان والللين هي ويسا عدالة هلينين إلى أن نفطوا دمار كي يسد فاعان با يقوان كو قارين واقرت إيه منك مركز ديغان كحي صدوة يكتاق من الحالة دو دواسي دي الكاي الوالي deegaanka aad ku sugan tahay iminka ay xiisadu maalmahan ka taagneyd rag dhowraan lagu afduubtay xaaladeedu waa sidee xaaladda deegaanka aan ku suganahay aad buu kacsan yahay iyo deegaamada la mid ah ee xoolaha codka maqalkiisana ma aragtay ugu liita ee deegaamada aad buu kacsan yihiin deegaanka saawal suufaha iyo dawladda iyo maamulka waa la soo dhaweyn jiray hadda waxay maraysaa maamulkii meesha ka dhisnaa iyo qabaarihii فوتين سبحشان ولم لم يدرج مارك في أرجوس يا هالمود فوتين هذا واحد مريسا إن مارك في بدان تسمعش لقى أركو مارك الله يسكب هي مريسا مارك حسردي سؤال حال دي سوق قاسم تعمل حساس في عريضة مريسا وقدم بنتي مارك دقن كي أيات كم بتهاي محاقر شيء ذي دكسن محاسك وباقي ساعة نعمك قرشة هند والله وورير dawladdu waxay la koor taagan yahay oo dawladdu dadka u soo dirtay waa dadka nalaynaya waxaan baaq oo u dirayaa dawladda dhexe iyo ismaamulka inay arrintaas ay wax ka qabtaan dadkii shacabka ahaa oo argoosi baa loo xirxirtay horeyna loogu laayay inay saciidamo dambe oo nayuu geenistan deegaanka nagaysa ku soo celin baan baaq ahaan dirayaa.